maleeshiya beeleed hubeysan oo kasoo jeeda beesha Mareexaan oo laba qof oo shacab ah ku toogtay deegaan hoostaga degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta dilkan sida uu u dhacay iyo halka ay kasoo jeedeen dadka la dilay iyo xog ku aadan waxyaabaha uu salka ku hayo dilkani. wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku soo waramayaan in maleeshiya beeleed hubeysan oo kasoo jeeda degmada Caabudwaaq ay laba nin oo shacab ah ay ku dileen deegaan hoostaga degmada Huurshe gobolka Galgaduud. shacabka la dilay ayaa iyaguna waxay ahaayeen kuwa u dhashay beesha direed sida xogaha aan ku helnay, waxayna kasoo jeedeen deegaan ahaan degmada Huurshe iyadoo la sheegayo in halkaasi ay isaga carareen maleeshiya beeleedkii hubeysnaa ee dilkani geystay. dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu salka ku hayo dilal hore u dhacay iyo aanooyin qabiil, iyadoo la tilmaamayo in muddooyinkii ugu dambeeyay ay sare u kaceen colaadaha u dhaxeeya beelaha walaalaha ay wada degaa deegaanada Galmudug. maamulka Galmudug oo hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay ku fashilmeen in ay hoos u dhigaan amaba ay ka hortagaan dagaaladan sii xoogeysanaya ee dadka shacabka ah lagu leynayo. Axmed Qoorqoor waqtigiisu u dhamaaday ayaa ku sugan Galmudug iyadoo waqtigu uu joogay laga dhaxlay oo kaliya in beeluhu ay isdilaan isla markaana dirirtu aysan haatan ahayn mid hal dhinac oo kaliya ka socota dhammaan deegaanada Galmudug. haatan beeluhu waxay isku dilayaan dhul daaqsimeed, albeedyo iyo waxyaabo aan macno lahayn, taasi oo haddii si dhab ah loo kurgali lahaa la xalin karay, sidoo kalena maamulka Galmudug uu kala dhaxgali karay beelahaasi. dhacdooyinkan la xiriira dilalka aanooyinka qabiil ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay xargaha furtay, waxaana ay Galmudug ka noqotay kuwa ilaa iyo haatan aan xal loo helin. haddaba maamulka Axmed Qoorqoor waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah dilalkan joogtada ah ee beelaha isku geysanayaan, mana ahan hal beel, laba beel ilaa iyo 5 beel oo kaliya. dhammaan 11 qabiil ee deegaanadaasi qaarkood waa la dilayay, kuwa kalena iyaga ayaa wax dilayay. mana jirto ilaa iyo haatan wax muuqda oo tallaabo ah oo uu qaaday maamulka Galmudug. haddaba xaaladda Galmudug xagee ayay ku dambeyn doontaa?